gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cabdifataax xasan afrax oo soo gaaray in galada beledweyne ayaa waxa uu sheegay in haddii ay suuragal tahay in ay wanaagsan tahay in wadahadal lala galo xarakada al-shabaab. meeshaan waxaa cadow lagu yahay bas ninkii dadka dilaya, nimankii nabadiidka oo taqiinaan ayaa meeshaan mamnuuc ka ah. anigana waxaan qabaa ayagaas lafsirkooda maanta taalibaan aa dowladda afghanistan la wada hadlayso in la wada hadlo. hadday wada hadal ogol yihiin, annagana dadka u owlahanahay inaan la wada hadalno, sababtoo dadkii la diriraana labadii dirirta ayagaa heshii kara ama dagaalka sii wadi kara. sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cabdifataax xasan afrax ayaa waxa uu ka hadlay wariyeyaasha qaarkood oo garoonka u tagay soo dhaweyntiisa, kuwaa oo ciidamada jabuuti ay garoonka ka soo celiyeen, waxaana uu sheegay wallaahi way soo gaartay markaan soo degay aniga, cid diiday ma garanayo, laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaaban aan u sheegaya. aniga iyo intaan meesha taagan maalin maalmaha ka mid waxaa naloo diiday magaaladan, dadkii noo diiday waa isqarxinayaan, xitaa naftooday biimaynayaan, waa loogaa maayna. intaan usoo bareernay aan nimiday, nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna, annagaa dambaynayna, annaga dhulaannahay. qof kastoo yimaadana waa xaaqin, xaaqinkaa dhammaada dhulku ma dhammaado, dhulku waa haraya. cadaadis badanaan soo marnay, kuwii cadaadin jiray dadka ayagoo naftooda badbaado u baahnay gacmahayna soo geli jireen. hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno, laakiin waa ka mas-uulsannahay, ma samaynayna doqonnimo, aadan ugu mas-uulsannahay. haddaanan ka mas-uulsanayn waxa maanta meeshaan jira kama jirooda. marka annaga mas-uuliyadaan dhowraynaa, hadduu xagga diiday intaan joognaa meel naloo wadaayo ma leh. marka dhulkan waa leenahay, waana ku dhalannay insha allahu tacaala, wax mushkilada ha u arkina. waan maqlayna saxaafadda ragga xoogaa la qashqashaaday maraaxiisha soo marteen waa ogtihiin, iyadoo laydi dila oo lee ciddiliisa lama garanaa soo marteen. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Telefishinka Caalamiga, Aerial TV, Beledweyne.